شركي أفراد أوركا أو آي سي لحلاحظين تا دل كترسان دون دي إسلامكا إيكا ألوسا نباتو إنكا إيدقناش اللعان تا أو إيكا سوغيب غلين إرغو إنكا جوكتا دا إي ودما دا إسلامكا وفريا دل كسعودي إريبيا إيضو سوماليا إي شركاسي أوغ سوغيب غلين سي هايا إرغي إرغي دا جوكتا دا دولة دا سوماليا وفريا أوركا أو آي سي مدن عبد الرحيم عثمان علمي حقايا اللبات إرغي دا جوكتا دا مروة هدى أحمد محمود يلا تليال كسعودي دل كسوماليا إيكو حلر arimaha dhexdhexaadinta oo lagu martiqaaday kulanka urka OIC ee lagu qabtay Hotel Hilton ee magaalada Jidda. Haddaba shirkaasi oo ku furmay jawi xamaasad leh marka laga eego qodobadii horyaalay kulankaasi ayaa waxaa halkaasi si weyn loogu falanqeeyay sidii loo soo abjari lahaa caqabadaha sanooyinka dambe soo wajahay meelo ka tirsan wadamada Islaamka iyo sida loogu baahan yahay in wax ka qabashada arrimahaasi loogu saleeyo wadahadal iyo dhexdhexaadin. Intaba haddaba xubnaha ka qayb qaadanaya shirkaasi ayaa aragti mideysan ka qabay baaxadda khatarta iyo culayska miisaanka dhibaatooyinka muddooyinka dambe kusoo batay meelaha ay ka ogan yihiin dhibaatooyinka oo ah kuwa laga dhaxlay iska horimaadyada u dhexeeya dal ka tirsan wadamada Islaamka oo sababay amni darrada, deganaansho la'aanta iyo dagaalada aan micnada lahayn oo dhaliyay xiisada uu soo gudbay isku dhacyada takoorka dhaqanka, naceebka, cunsuriyadda iyo isfaham la'aanta ka dhex jirta dadka ka soo jeeda dhaqamada kala duwan iyo ilbaxnimada oo sii xoogaystay, taas oo keeni karta in xagjirayaal cusub iyo kuwa meelka adagba ay ku fidaan goobaha xasiloonna darrada ay ka jirta ee gudaha juqraafiga dalalka ururka Islaamka oo khatar ku noqon karta nabadda iyo amniga jiilasha maanta iyo kuwa mustaqbalka. Intaba haddaba qodobada shirka afraad ururka OIC ee dhexdhexaadinta oo ahmiyad lahaa ayaa waxaa sii hayaa ergega ergada joogtada dowladda Soomaaliya u fadhiya ururka OIC mudane Cabdiraxiim Cusmaan Cilmi oo intii uu socday shirkaasi uu kulamo gooni gooni ah la yeeshay qaar ka mid ah ergooyinka joogtada ee ka qayb galay shirkaasi oo isla soo qaadeen xoojinta iskaashiga iyo waxwada qabsiga Soomaaliya ay la leedahay dalalka ay matalayeen ergooyinkaasi. Haddaba shirkaasi ayaa waxaa marti gelisay dowladda Saudi Arabia iyadoo xubnihii iyo fuudii ka soo qayb galay shirkaasi ay ku bogaadiyeen dowladda Saudi Arabia kaalinta hormuudka leh ee kaga jirto dhexdhexaadinta meelaha dunida Islaamka oo ay dhibaatooyinka ka jiraan iyo sida ay ugu adeegto maslaxada ummadaha Muslimiinta. Ali Shaama Cilmi Cala Kuus, Radio iyo Telefishinka Soomaaliya, Saudi Arabia.